جامعه بريغا افريكا فرعه ده مغالدا عيرغابو ايا مناسبات بلادان قبتي دفعتي سدخاد جامعه سي كقلن جبيسا مددي اي كجيرتي مغالدا عيرغابو وحنا اردايدا سي او دمهشن يا فرتان ارداي اسلاماركاسينا ككلا بخاي كلييدا علميغا وخبرشدا كمبيوتركا شريعهدا يو سيدو كلي مامولكيه مارينتا مناسبات دودي قلن جبينتا وايد ميسير سرا لو سواغاسيمه كا سو قيب غلاي مامولكا سري جامعه بريغا افريكا مسؤولينتا مامولكا دغمدا عيرغابو حبنا كسودا بهدا وخبرشدا والدين يا مرتي شرف كلي وغورينا وحالكاسي كاد لي غودوميو كخيغينكا جامعه بريغا افريكا فرعيدا مغالدا عيرغابو سعيد عبد حسين يو مدح مناهيجتا يو وخبرشدا جامعه بريغا افريكا بروفيسور عبد السلام عيسى سلوي يو وليبا سيدو كلي حبنا كتيرسان جامعاداسي جامعه بريغا افريكا دفعتي سدحاد اي كقلن جبيني سمانتا اينو بوغادينينو او همبليينينو اردايدا مانتا قلن جبينيسا waxaa ku jira afar maamule oo kamida maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe sare ee gobolka Sanaag lagu soo kordhiyay kulliyada maamulka iyo maareynta kulliyada computer science-ka kulliyada education-ka ee kulliyada caafimaadka iyana hadda ayaan rabnaa insha Allah waxa jirta oo anagu aanu ka qayb qaadanay waxa la yiraahdo hagaajinta ama kor u qaadida tayada waxbarashada waxyaabaha aanu sameeyna waxa kamida inaanu kor u qaadnay tayada waxbarashada ee matal ahaan marka ka soo qaado waxaanu bilownay maadooyinka jaamacadda bariga afrika baxa oo idil say u leeyihiin oo dhowr sadra in kulligood diblo batqana habeeyo ya tacliintu qofku qiimihiisa waa hadduu yaqaano hadii aad baratid un riyaha dhow sida kaasad u gabeysa hadii aad baratid waxa lagu horumarinayo dadka iyo adduunyadana sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay qaar kamida dhiimamka kulliyadaha jaamacaddaasi iyo waliba xubno kamida ardaydii halkaasi ka qalin jabisay kala duwan ka qalin jabisay dhammaantood kulliyadda shariicada kulliyadda waxbarashada kulliyadda computer science-ka kulliyadda maamulka iyo maaraynta waxaan leeyahay hambalyo xubno ka socda bahda waxbarashada waalidiin iyo aqoonyahan kale oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda u hambaliyay ardaydaasi ku jiray waxa weeye haddii aad qof qalin jabiyay oo magaraysa qaatay shahaado waxa weeye waa qof aad iyo aad magaraysa dadka wax badan u dheer waxaan magaraysa arkaysa qofka liita ee jilicsanay ee toogsamaya ma soo taagi karo meelahan oo kale ayaa wax ku baranaysaan aqoonta idinku gurigiinu jooga ayaa heli karaysaan inaad nooc kasta oo aqoonta aad doonaysaan aad waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan iyo xisbi ahaanba inaanu jaamacadda labada jaamacadoodba aanu ka qayb qaadan doono dhismahooda oo si lixaad leh aanu uga qayb qaadan doonaan maanta sharaf weyn noogu ah jaamacadda Geeska Afrika oo ah jaamacad hormooda ayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Haaji Nuur oo halkaasii ka hadlay ayaa ardayda jaamacaddaasi ka qalin jabisay dhankiisa ugu hambaliyay guusha ay gaareen ardadeena maanta qalin jabisay ee halka joogta ee ka baxday afar sanadood ay soo socdeen oo u dadaalay oo kuwa la mid suuqa joogaan oo aanay alif baqar baran waxaan leenahay ilaahay idin barakeeyo kuwa naftooda anfaca oo dalkooda anfaca oo dadkooda anfaca gabagabadii munaasabadan qalin jabinta ahayd waxaa halkaasi ardaydu macallimiintooda ku gudoonsiiyeen hadiyado halka iyagana la gudoonsiiyay shahaadooyinkoodii cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyrgaabo